السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان ربسي نيوز تابد الكسو لواذا وركي حلقة ربسي نيوز قد بدأ نكسو قان دون نوحا كمدا قرشاو فرماشا لدى مع سناد دي كذي تبربري كمدا هاي أول لفشلي قد بلا قصو صاري سير جابوتي لبدا مع المدو دن بيو قسو عدي مدحويني عشان سومالي لان إيو سوماليا الدولة دا أمريكا كنا وحا ونقبتين كسو الرغتي حوالا دلقو إيدي إيناي لعقو ديرين حوتيين تا يمن dawada qodobas waxa kamidii warkayga xilligan ay ku soo dhawaada kuwaas iyo kuwa kale faahfaahsan Mareykanka ayaa cun qabatay in ku soo rogay shirkado dhinaca xawilada lacagta ah oo laga leeyahay Turkiga iyo Yemen kadib markii lagu eedeeyay inay gacan ka geysteen lacagaha loo dirayo kooxda xuutiyiinta ah ee gacan saar kale leh Iran kooxdan ayaa lagu eedeenaya weerarada ay ku qaado maraakiibta ganacsiga ee maraya dhinaca koonfureed ee badacas shirkadaha lagu soo reeyay cunqabateynta ayaa qaar waxay ku yaalaan magaalada Sanca iyo saddex xarumood oo dhinaca sarifka lacagaha oo ku yaala Turkiga iyo Yemen wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka ayaa ku eedeysay in shirkadahan iyo shakhsiyaad ku lug lahba ay gacan ka geysteen lacag malaayiin doolar ah oo loo xawilo kooxda xuutiyiinta iyadoo la raacayo tilmaamaha Saciid Al-Jamal oo ah fududeeye dhinaca maaliyadda oo u dhashay dalka Iran Saciid ayaa ka mid ah dadka cunqabateyntu saaran tahay cunqabateyntan ayaa ka hortagaysa shirkadahan iyo shakhsiyaadkani inay la baxaan hantida ka taala dalka Mareykanka iyo xataa lacagaha ka yaala meelaha banaanka ka Mareykanka isla markaana waxay ka hor istaagaysaa inuu ganacsi dhexmaro shirkadaha ay leeyihiin muwaadiniinta Mareykanku talaabadan ay qaaday dawladda Mareykanka ayaa tii ugu dambeysay ay ku bartilmaameedsanayso kooxda xuutiyiinta bilowgii bishan waxa Mareykanku ay ku dhawaaqeen cunqabateyn lagu soo rogay ilaa 13 qof iyo shirkado lagu eedeeyay inay xuutiyiinta gaarsiiyeen alaabooyin ku kacaya 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah lacagtaasi oo ka timid dalka Iran magaalada Djibouti caasimadda dalka jamhuuriyadda Djibouti waxaa lagu soo gabagabeeyay sir labadii maalmood ee u dambeeyay halkaas oo uga socday madaxweynayaasha Soomaaliland iyo Soomaaliya kulankan oo dib loogu bilaabay geedi socodka wada hadalada labada dal ayaa waxaa laga soo saaray 8 qodob oo kala duwan warbixiyeedka lagu soo koobay qodobadaasi oo soo gaaray xarunta warqabadka Arabsiya News ayaa u qornay sidan iyadoo laga hanba qaaday dardargelinta geedi socodka wada hadalada dawladda Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliland ayaa waxa u socday shir taariikhdi u dhaxaysay 28 iyo 29 December sanadka 2023 isugu yimid dalka Djibouti laba wafdi oo ay kala hoggaaminayeen madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isla markaana uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Omar Geelle wada hadalada iyo dood dheer kadib waxay labada dhinac isla gaareen qodobadan soo socda kow in dib loo bilaabo geedi socodka wada hadalada u dhaxeeyay labada dhinac iyadoo diirada lagu saarayo saldhigna looga dhigayo arrimaha masiiriga ah si xal waara loo gaaro laba in labada dhinac ay muddo 3 maalmood gudahood ah ay isla meel dhigaan hanaanka geedi socodka wada hadalada arrimaha masiiriga ah isla markaana la soo magacaabo gudiyo farsamo oo arrimaha si fududeeya saddex in labada dhinac ay si wada jir ah u fuliyaan heshiisyadii lagu gaaray wada hadalladii labada dhinac ee hore uga dhacay Ankara bishii Abriil 2012 London bishii Juun 2012 Ankara bishii Abriil 2013 Istanbul July 2013 Istanbul January 2014 Djibouti December 2014 Istanbul March 2015 Ankara Abriil 2016 iyo Djibouti oo ahayd 2020 bishii Juun 4 in garowshiyihii dawladdii Soomaaliya ay ka bixiyeen dalkii gabadfaladii iyo burburkii dawladdii Mareykanka ahayd ay ka geystay Soomaaliland la sii adkeeyo garowshiyahaasi 5 in labada dhinac ay iskaashi buuxa ka yeeshaan dhinacyada amniga la dagaalanka
فالدنبيذيه ده أبابلن يضو أي حرير بوحا يالان أيان أرماها سيها يدها وحساراني لح إن قوبها يقوب الله ده يعرادوه كتيران النباد يحسلوني لغو صوت دبارو إسلامار كان اللي جوجيو يضو الله عمر يو داقن كيني شوجرين كاها إيه صماليات تودبا إن لبضا دينا أي كفو قادان قرال لذا إيا هذا لذا إيا وحكستو حمين إيا شويقو وناكسن إيا وضا هذا لذا سيديد إن لبضا وفدي أي كلوهو قامين إيا إن لبضا مدحوين إيا سومالان إيا صوماليا وحايسي مك إيا ميسال له وقوم مهدنق إيا مدحوينها جمهورية دا جبوتي مدانا إسماعيل عمر قيل دولد دا إيا شعب كان ولالان نحاي إرهير جبوتي مرتقاد كا سودوين تا إيا داديهين تا شركة اللبضا دينا waxayna ku boorinayaan madaxweynaha inuu arrimahaasi si aan baqado warmurtiyadkan waxa ku saaxan wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed kaahin ahmed iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Soomaaliya ahmed macalif fiqi oo ka kala kooban dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda federaalka Soomaaliya shirar ay halkan maxan ku dhahday kula qayn bisha 28kii iyo maanta bisha 29kii shirarka saacadu way soo gabagaboobeen waxayna ku soo gabagaboobeen in heshiis laga gaaray heshiiskaas oo ah labada dowladood ee muddo dheer ah 2012kii shirar baa soo socday wada hadal fara badan baa la galay shirarkaas markaa ahamiyadooda iyo ujeedadoodu waxay in dib loo shirarkii muddada soo socday xaaladaha imika maanta jiraana waxaan ku dhahday laga ayaan lagu daray in qaran loo socdo wixii heshiisii ahaa ee hore loo jiray iyo kuwii dambe ee la gaadhayna in hawlahooda la fuliyo waxa aad iyo aad guddi farsamo oo laba wasaaradii la socday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradii la socday madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno kale oo la taliyayaashoodii labada xubnood ee loo magacaabay maxaan ku dhahday inay ka shaqeeyeen Soomaaliland iyo Soomaaliya ee midna madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay Adna Aadan iyo ergega uu magacaabay Cabdikariin magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyaguna wehelinayay shirkaas macaabaqan la saxeexay saxaafadana waa laga soo daayay kol isagoo tafatirana saxaafadda waa lala socodsiinayaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo shirkan marti geliyey madaxweynayaashu intay wada hadlayeenna goobjoog ka ahan wasiirada labada dhinac la socdana maxaan ku dhahday ku qaabilay qasrigiisa caawana gurigiisa maxaan ku dhahday qasriga madaxtooyada ayaa lagu soo gabagabeeyay lagu saxayo goobjoog buu ku ahan wufuddii ka socotay Soomaaliya ee madaxweyne Xasan shaqal socoteen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa heshiiska waxaa saxay labada wasiir ee daaqiliye imikana halkan wada joogno wasiir ee daaqiligana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo waftigiisii kale waxay tilmaamaysaa horumar iyo maxaan ku dhahdayay iskaashi laba dal oo jaara oo dambar walba hawlo ay ka dhaxeeyaan inay mar walbana danahoodana ka wada hadlaan daawad qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii xilligan Arabsiga News intayna wararka war labada kulmi doono nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh